mujaahid ibraahin abdullah dhagaweyn oo wareysiga arasiyey telefishan koreyaal ayaa waxa uu dambiilayaal qaran ku tilmaamay dawladdii kolmiye ee bilowday wadahadaladii u dhexeeyey somaliland iyo soomaaliya dhanka kale waxa uu eedey mowjadii golayaasha wakiilada iyo goortida oo iyagu hore xukuumaddii hore soomaaliland ugu ogolaaday in wadahadal lala furo dawladda soomaaliya mujaahid ibraahin dhagaweyn oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi nimanka halkaa jooga waa caruur waxay sameynayaan garanaynin waxa uu ilaa ay gartaan waxay sameynayeen anigu ninka hor fadhiistaba xataa dembiile baan lahay sharcigeenna waxaa ku qoran laysma hor fadhiisan karo ee baarlamaan ku baasgareeyey maxamed ibraahim ciyaar xilligu joogay ayaa tuuseer la diiday kii hor fadhiistayna waa dembiile hadduu nin labaad hor fadhiistayna waa dembiile waxa weeyaan maxkamad in la keeno ayaan ugu qabaa ciddii hor fadhiisa iyo ciddii tilaawan hor fadhiisanaya awood ma laha awood ma laha labada kule waa laga dulqaaday xilka foo dadweynaa lagu xiday maxamed ibraahim ciyaal baa tuuseer ku xiday walaa labada kole walaa laba aabahood xaquma lahayn isaga waa tuug halkaas ka fadhida iyaguna waxa weyn sharcigii bay ku tunteen hore u yaalay baarlamaanka u baaskay geesta kale mujaahid ibraahim dhagaweyn ayaa waxa uu ka hadlay xuska maalinta 17-ka julaay oo ku beegan xuska sanadgurada 30-aad ee kasoo wareegtay xasuuqii xebta jasiiro lagu geystay qaar ka mid a shacabka soomaalilan horta maalinta ismaaciil madowga ahayd maxamed siyaad barraane geystay inanka yara farmaajo la yidhaaho waa adeerkii ee linooga taag laayahay isagoon maalina ka odhan qoryaha dadkaa waan ka taaseedaynayaa ayay weliba afka inala soo gelayaa waxaan leeyahay dadkiibay ku dhintay samriya imaaya ahay dadkoodii haka tiiya wixii halkaa xasuuq ka dhacay boqolkeed baa waqooyi ka dhacay weli laynagama raalli gelin nin kale waxbaan isu keenayaayo iyo waxbaan isku darayaayo aan dhubtaada dubliga waxa weeyaan war dadkaa ilaahay naxariista jannahaas iyo nimanka odhan waayey ayaynu leen waxbaa naga dhaxaynaaya waxa weeyaan ta ugu xun baynu isla gaadhayna arrinka ugu xun iyo halka ugu xun baynu isla tegaynaa waxa weyaan wixii ay sameeyeen wax allaaliy waxay ka soo qaadeen ma jirto waddankaa wixii ka dhacay aad moodo qumbaladii hereshamayna ku dhacday waxa weeyaan waa ilmo caruuraan garanay waxay geysteen cabdiraxmaan carab daad wararka horyaal magaalada hargeysa